السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت يعني ما أنت أحد بفرحات يقول تاي إن المرة بعد نقصنا وضع جبل كي يدو حيل حساسية أو الدورنا يوم الحين قرن الجمهور السمال لو جميل لها يدو ذي وحنا حسوا 2010 كي إن سيدنا وكريمي أنا جاي مرة أنا جاي مرة محمد علاه صارنا أو جور مضوع حزب كي كل مية لقعد كا عندك مثلا عرقاب لقعد كا ولقعد حق بدنا جور مضوع أركينا حزب كي أضبين وسيد عايو أنا يعني قوم مدة تضبط سنة عمرك على شغين إداري على كائن أو يسوي مجابي لكن دقيقة دي وجود ما يمكن كله تجني مورن دين عايز فهم حاجة سياسة ده ده بعدنا عن قاصي ما دام إنك يسوي داري على رنتي من الحين وين أقسم بها لكن رجل شغين يعني جاي يسكرون يعني قاسة مشكي كله وافعين كيسية كم داين لأنه وحن قوان صدي إن ما دام داري على تجاين تلديسي إن رجل على كعنت كده جاي إن عن كبره إن حزبك أقول مين نور إيجو لأن توتستنج هالكنا نني ergaabo aad looga xog badan ee maareeyta xisbiga kulmiyanayni aakhirkiina doorashada waxa ku dhamaatay anagu isku barbar dhacnay maanta waa tii oo kale waxaan iman doonaa gobolka waxaan iman maanta iyadoo wadani ku xog badan waxaan gurmad u ahay wadani inuu soo baxo waxaan rideynaa xisbigii aan kulmiye kulmiyihii aan rideynaa maaha kulmiye axmed maxamed siiraaye waa kulmiye cusub hadda soo baxay nii kulmiye la yiraah kulmiyaha cusub in rideynaa waxaan u rideynaa kulmiyaha cusub wuxuu ku abtirsaday galbeed wuxuu ka istaagay musabiixii boorame wuxuu ila markii ugu horeysay ee madaxweyne murashax madaxweyne madaxweyne xigeen ay gabeel iyo boorame yeeshaan dalkuna inta ma aha maadaama ay taas timidna anagu waa markii ugu horeysay aan imanayo bari waan leeyahay waxaan rideynaa murashax madaxweyne iyo murashax madaxweyne ka soo jeeda galbeed ka soo jeeda anigoo ku hadlaya awoodii iyo codkii cududii shacabka gobolada bariga Soomaaliland anigu waad garanaysaan waxaan reer Ceelgaaba hooyaday waa reer Garadag oo aabay waxaa dhalay reer Xudun hooyadeen reer Barmeed baa dhalay reer Sanaag baan ku abtirsadaa meel kale ma aha marka codkii bariga guud ahaan ayaan kula dagaalamaynaa kulmiye niyu kulmiyaha insha Allah waan fidi doonaa aad baan u xumahay inaan soo maray meelo badan oo ay dadkii maartay xooluhu ka baxeen ay ku urursan yihiin xaggana oo calaamadii kulmiye laga dultaagay annagoo lacagtii la ururiyay 12 million ahayd inaan dadka loo keenay kaambeyn lagu jiro oo la doonayo in lagu soo saaro niyu kulmiyaha shabeelka ah niyu kulmiyaha shabeelka la doonayo in lagu soo saaro taana waxay noqonaysaa in ummadii ilaa loo kaco la yiraahdo war lacagtii loo ururiyay abaaraha ee maxamuud xaashi uu mas'uul ka ahaa ee lagala wareegay wasiirka diinta iyo qaaftay dadka wadaadada islaamka ah ninka gacantiisa gashay waxaan leenahay maxamuud dadkii lacagtoodu soo celi ha ku keelin kaambeyn waan ogahay inaad tidaysid muuse biixid badhnawaadtiisa badhnawaad ku rideysaa waxaan leenahay meel isugu la duwo lacagtiina u soo celi ee maaragtay ummadii masaakiinta cayd ahayd dadkii waa tuban yahay waxaa loo degan yahay jeesjees bay meel u degan yihiin calaamada kulmiyaha laga dul furo waxbay u baahan gacan la qabto la xoolay dadka la xoolay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.